waa mahadsan tahay maslax maasha allah. Dowladda horta waan sugayn inay dhaqdhaqaaqyo badan samayso, shacabkuna isagaa dareema dhibaatada. Annagana meesha aanan ka guubanaynaa, because gurigaadi markuu guubinayo adigana qof degan ma tihi. Waxaan arkayna ilmo yaryar oo lasoo marin habaabiyey oo da'dooda yacni 9 jir, markoo ilmaha la exploitation wax la yiraa waaye, ilmaha yaryaraa la aruursado, maskaxdooda aadaa loo bedeli karaa. Marka ilmahaas ruut ka problemka na haystay ka mid tahay in ilmihii yaryarka ahaa loo adeegsado xabada loo dhiibo. Waa ilmo 16 sano iyo 18 sano kay waxyaalaha waddankeena kharibay oo dhibaatada noogu haystay ka mid tahay. Annagana mar walba hamigeena wuxuu yahay inaan 20 sano ka mid ahna waddanki, qof walba hamigeeda wuxuu yahay inay waddankeedii oo nabada iyo waxay dhaleen ay dhaxalkoodii aan soo tusno. Cid walba oo waddanka kuiyo waxay haysataa fursado keena ka fiican annaga maxaadiis camal aan nahay. Mida kale ilmo badanna kuma lihin meelahan aan joogno, dadka ka yimaada idinka saan noo haysatiin iyo saan kula noolnahay categorisa waddanka lagooni anaga disadvantage bigulaanal dhaha, yacni dad macnahooda xoogaa oo gaaban yahay most disadvantage people oo waddanka aan kunoolaa, yacni dad oo levelkooda meesha aad malaynaysin jibaad u dhow taagan yaha ma aha. Haddana waddankii markii la tago waxaan arkaynaa dadkio madaxdi ka laalaay, inta madax kama lihin mana haweysano, haddaa u badanna waxaan raadsanaa inaa MP ka noqono. Laakiin qof walba oo hadlaysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii ku dhegan tahay laba jid waay, jidna waa madaxdi. Qofkan shaqaa loo dhiibay shaqadina nidaamay leedahay kaankiisa kuwadaa madaxweynaha. Dadka dadkiiba waxay rabaan qof walba waxaan rabo aan helo, haddii kale waa kugu soo dhegaa. Dagaal ciddaydaa joogto qoryay haysataa, dagaal iyo mashaakil aan ka bilaabnahay. Marka annagii hooyooyo waayeela oo walaalo qoraxda baahan oo dhibaato nololeed ay meeshaan ku haysato iyo aabayaal maskaxda ka wada waasha depression dementia problemya badan maskaxda ku dhacaa jir, waxaa keenayo iyo dad midnaba ma haysano isolated. Dhalinyarteenna waa aragteen inta oo xabsiyada iyo dhibaatooyinka iyo meelaha yacni waxaan nahay community oo isolated ah inta badan. Annaguna caawinaada aan waddankan ku hayno communicationkeena waa xun yahay, laakiin waxaan naqaanaa inaan madaxdi waddankii hadday madaxdu noo hagaagto waddamadan aan joogno cid madax ka anuguma jirto, waa yartahay ilaa wax yaraa uun madaxtinimada galo. Laakiin xagga markaan tagno qof walbaba garuuna wataa, madaxweynaha u wataa, ra-iisul wasaaraha u wataa, wasiirada u wataa, golaha shacabka iyo wasiirada iyo dadka maamulka loo dhiiba ayaga daacad iyo waxaa laga rabaa horumarin. Inteena kalena waxaan rabnaa nabadaan ku noolaana inaan helno nabad aan lagu noolaado. Haddii la helo waddanka shaqooyin badanaa laga qabtaa, qof madax kaliya lama ahaado, shaqadu way iswada wadataa. Qof dukaan uu sameeya, qof guri uu dhisaa, qof waa injineer, qof waa dhakhtar, qof walba yacni inuu shaqo uu ku noolaado helo nolol maalmeedkiisa ilaahayna oo ka cabsado meelu ku caabudana oo helo isdamayn. Aamino, aragtidaadu marka waxa weeye dagaalka dowladdu ku jirto dadku ha u midoobaan hana la taageero gacan ha la siiyo arrimaha siyaasadeed gadaal aanu dhigano? Aad iyo aad siyaasadda iyo cidahan boodboodaya cid kasta waxay leedahay representative oo baarlamaanka ugu jira ama MP. ani maanta haddii wax iga halaabaan MP-ga xaafadeyda u tagaa waxaasaa layga haleeyay asaa marka madaxda la dhiilgaraynay. Laakiin ciddaydaan soo xaabinaa madaxdii ay caynay waa la dhiilgaraynay, waxaas hanala ka daayo si dowladnimo aan u helno oo u hanano barwaaqiyo horumar. Waddan aad iyo aad cimilada qani ka ah, nolosha qani ka ah, horumar badan, geed kastoo waddankeena ku yaallo waa daawo. Horta waa soo dhaweyneynaa, waa baaq fiican in donationiska waddankeena aan contribute garano, wax ku caawino waa wax fiican. Laakiin waxaan leenahay taas qurba joogta keliya ma noqon kartee, waa inay noqotaa qof kastoo dowladda u shaqeeya ama waddanka ku dhex nool inuu isaga $2 ilaa $5 ayaga haddii laga gooyo, annagana wax alli wixii nala kugu ta oo aan ku tabarucayno akaunnada lasoo dhigo telefishinada
ديارنا عاونا إلى ودن كعاونا لكن ودن كقربها إلا قعاوي وحاقت بسي مهمسان شقالها الدولة ده إن أتاونا رفرة ودايركت ديبت لوغا جرى لو لو ده يشتسان كدولار أيغانا أي كقيب قاتان بناك كليل لو ما قيب قاتان ودن كدقالها أبو بضان أنا ومينها دقالة بضان كمين لكن دقالة ودن كيو دخيالا أنا وحي عن هنا وأصوات ورينا لكن 89% وأنا وطنك كان اسمع وشقالها الدولة ده إيه كان تطلع يقف كاست إيه كنت ربيت جريس الدولة ده عاونات أكبر أنا عن حق أسكهرنا وقد كرا مركا أرقتيا ذا سياسة ذا كلا قيب سنانتا إي إن دادك صوماليات قودهان أمي دوبان عدوغان دقال كاللوغو لجرو أو ميلو غسو وده جيستو dibna loo dhigto danaha gaarka ah ee dowladnimada iyo kuraasta iyo xilalka lagu raadinayo waa mahadsan tahay qof kasta inay xil ka qabato dowladda muhiim ma aha qof kasta inay nabad heshaa muhiim ah madaxweynaha soo hadda ku shaqeynayo soo dacdiisa ay 70 dhaaftay over speeding way aad ugu shaqeyna ilaahay horta ha ka abaalmariyo شقيرة كومن إنه قبطيه لكن نفس مظهور نمو أو هذين إيا مالين ساعد عن لوغو تلدن إنه شقير شقير ويا عافي مادي عمري بير الله أقول داقو إن إنت ودال كيف إيا داد كيف قلين عيو إيا ميشن كيف بيشن كأولي يعني الله أقول لكن إبا عطلنا هاي ستاو وحيتها داد كيا وحير ربان ما أنت وحي آن ربها داو ويو وحي الله هلينا ولكن محمد فرماجو شهد عبد الوقف gaar dhaqaalihii inta badan waa xaqo inoo jira haddii ilaahay yaraadana waa ku soo tabarucayna wax alin awoodu ay noqoto cidna hagar kuma jirto laakiin waxaan rabnaa bulshada soomaaliyeed inay yar ilaa weyn fahmaan dowladdu keligeed waxba ma wadi karto waa in shacabka iyo cid kasta oo soomaali ah wadanka ku nool ay ka qayb qaadataa qof walbana uu nafsadiisa iyo gurigiisa iyo meel kasta uu joogo ku heelanaana inuu dowlad aan helno isaha dowladda qof kasta oo ay dan u tahay nabaduna cid kasta ay dan u tahay kuwa dagaalamaya ilmaha yaryarkaana haddii la qabto ee la dilin ayaga rehabilitation ha loo sameeyo oo ala dhaqan geliyo dadka waayeelada oo waxaan dhibaatadan faraha badan ay dadkan hayaan in badan ku raagta ilaahay anaga korqaado way dhammaanaysaa wayna dhammaatay dowladeenana way ku maadsantaa in shacabkeenna ka kacay because waa abuuska la sheegay waa dhibaateyn taasoo